بسم الله الرحمن الرحيم خلي هذا علاج فرسما يا سوق شيء مركا وحنذكرها اللي قلنا إن علاج فرسما سوق شيء مركا هالقصور نقضي إن شاء الله وإذا سدوين نمر لبعض بسم الله الرحمن الرحيم غالية هذا إلا تفرسما بعضي مركا هالكي بينو كسي ودي دونا برنامج كينا سيدا الله سعطان ما انتا برنامج كينو بلانسانين و برنامج كينو مبا عدرني كعان كي استقالات او هقان كو هي درويش كي وينا سيد محمد عبد الله حسن مركا وحينو اد كبوغن دونتان اما اد كده عن دونتان برنامج كانو سيفي عن وفا فاسن الدو إلهي رادو خيبتا تحانها ان اغمق عدرني برنامج كعدو وكوبات او اينو كسو حدن لي لح قيبوت او لح ايقاق تاريخ فرا بادن او اد انت بادن كهلي دونتان انتي داوتان اي داوتان انت عن داوان اد كهلي دونتان اما اد كبوغن كرتان ايرو تي في يوف الادة فيسبوكا مركا سببها جيرا انو ادان ديب اوغو عليو caawa inoogu talagalnay inaynu dib u milicsano taariikhdaas ama aan soo qadinno waxa inoogu sababay ama sabab u ah dhowr arrimood koow intaanan dhowrka arrimood u gelin waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa ummad ay ka dhaxayso taariikh guuna wadada ka dhaxay dhaqan iyo isir wadada ka dhaxay hiddo wadad ma taqaana gacal iyo xigaal ah wadad guur wadaag ah wadad dagal dagal iyo deegaan wadaag ah marka mar waliba waxay lahaayeen taariikho isku sidkan isu halboolo furan balse cadowgu mar walba doonayay inuu weeciyo waxaa jira dad badan oo cadowgu waa adeegsado oo isku daya inay marin xabaabiyaan ama ay kaalinti saxda ahaa ka weeciyaan fakarka iyo aragtida bulshada Soomaaliyeed ay leedahay cadowgaasi waa mid mar iyo dharaar iyo habeen u soo taagan una soo jeedo inuu manhajka Soomaaliyeed dhex galo inuu aragtida iyo daraska Soomaaliyeed dhex galo inuu bulshada Soomaaliyeed go'aanka iyo talada ay leedahay uu la qaybsado inuu barbaarinta iyo kobcinta bulshada iyo maskaxdooda inuu dhex fadhiisto oo uu halka ka hago isagoo adeegsanayo kuwa aanan mataqaana damiirkooga iyo dadnimadooda aysan shaqayn laakiin jeebkooga iyo afka dufankooga iyo intaan uu nool marka barnaamijkeenni ayaan markaa arta kasii tisqaadi doonaa sababaha markaa inagu dhaliyay inaan soo qadino barnaamijkani maanta kacaankii sagaalaad uu hormuudka ka yahay allahu naxariistee سيد محمد عبد الله حسن يدمان دادك سوماليا دا قيمها لها هرقا كاكغب غلوة ويان لور كان عرم مضو صوصو عدو كو قوضو كوكوباد ان اسو دد جنة قيب تاني وحا ويان تاريخ عايقا لغو هايو بلشودة سوماليا بلشودة سوماليا تاريخ دو دا ايا لا عايا تاريخ عايقو دادك مركا عن سيجل اي وحا ويان تاريخ دادو او سيدا اي حيد لغا بدلو او بين لغا شيغو او لمرن حبابي وحا قيب كتاي ان تاريخ دادا لا عايي taariikhdaada la caayna waa shakhsiyadaada in la caayay sababtoo ah awooga wuxuu u godgalay oo u dhimanayay ee u difaacayay haddii been laga sheego waxa weeye waa taariikhdaada la caayay marka taariikhdaada la caayay marka waxa loo baahan yahay hor u soo fariisato oo ka gilgilato oo ka doodid oo ma taqaana aad falcelin ka sameeyso waa qodob qodobka kale waxa weeyaan san hor u sheegay qoraaga weyn ee Khalid Cali Guul wuxuu yiri taariikhda waa la biiyay lama bedelo taariikh bi in ba socota taariikhdii in la biiyo oo la maroojiyo oo hor iyo gadaal laga xiro
labada in lagu koobo in yar oo qof dad iyaga u gooni ay samaysteen in lagu koobo ayaa socota. Waxaa jira san hor u sheegay bulsho badan oo Soomaaliyeed iyo beelo badan oo Soomaaliyeed oo taariikh guun leh oo dadkoogii iyo dadkoogii u soo dhintay oo halgamaayaal fara badan ka dhasheen, geesiyaal badan ka dhasheen in aan taariikhdooda la xusin, qoraallada ama buugaagta la daabacana aan lagu darin. Sababaha jira waa sababo aan dib uga sheegi doono. Qaybta kale ee saddexaadna waxa weeyaan u iftiimin da'yarta maanta nool ee Soomaaliyeed. Sababta barnaamijka maanta nagu dhalisay waxa weeyaan u iftiimin da'yarteenna Soomaaliyeed ee ama dhulkii ku nool ama dibadyaalka ee dibadda ku nool inay fahmaan inay leeyihiin dad caalamka uu ka hibaysan jiray, la barbar ahaa oo la awood ahaa quwadihii caalamka ka jiray, inaan u iftiimno iyadana waa qayb ka mid ah in aynu barnaamijkeena maanta soo qadinno. Waxaa kale oo qodobka ka mid ah inaanu eedeen barnaamijkan maanta idin soo tabinay ka mid ah marxaladda isgalihii 1800-1900 marxaladii aynu ku jirnay mid la mid ahaa maanta taagan. Marka marxaladaasi iyo tan waxaa la yidhaahdaa saban waliba dadkii, sabankaasi dadkii joogay waxbay oga jawaabeen oo falcelin ayay ka sameeyeen, way ka dagaalameen, way ka diidiyeen, way u dhinteen. Laakiin maanta dadkeena jooga maxaan falcelinteennu maxay tahay? Marka waa inaan isdhinac dhigno innagoo ka agab iyo adduunyo badan, ka aqoon badneyn dadkii hore, ka dhaqaalo badan, ka tiro badan ayaan haddana waxaan holli kari laanahay ama aan isku dayi kari laanahay in kacaan la mid ah kacaamadii jiray sagaalka kacaan ee uu kii darwiish sagaalku ku yahay oo siddeedle ay ka horreeyeen oo inta badana ka soo sheekeenay, waxaan kari laanahay in aan isku dayno inaan abuurno kacaan badbaadiya qarannimada iyo ummadnimada ayaan isku dayi kari laanahay. Marka si dhiirani aan u helno, tamar aan u helno, teelo iyo tusaaleyn aan u helno ayay qayb ka tahay idana barnaamijka inaan laydin soo tabiyo oo aad ka faa'iidaan waxyaaba badan oo idin ka maqan. Barnaamijka waxaan ka maqnayn qaybta dambe xaaladaha taagan oo iyada lafteeda aan toosh weyn ku ifin doono degelada qaarkood. Marka waa idin soo dhoweynayaa mirar kadib waxaan u gedgeli doonaa bu'da barnaamijkeenna. intaa kadib waan dhammaantiin salaanta qiimo badan salaam gobeed ayaa idin wada salaamaya rag iyo dumarba. Mar kale barnaamijka aynu maanta ka hadli doono waa barnaamijkii la yidhaahdo kacaankii sagaalaad oo ah barnaamij muhiim u ah bulshadeenna inaanu ogaano. Taariikhda halgamaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waa taariikh meel walba aad ka heli karaysid, laakiin waxaa jira qaab tabineed oo wax loo tabiyo. Tabinta iyo dhadhanka ay leedahayna waa qaybo ka mid ah fahanka nuxurka ee taariikhda ama halganka uu xambaarsan yahay. Waxaan isku dayeynaa sida ugu quruxda badan, uguna habboon, uguna fudud inaan usoo tabinno barnaamijkan maanta hadduu Ilaah yiraahdo oo aynu ammaanada sinno. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan dhalashadiisii waxay ahayd mid loo bogay xilliga uu sayidku soo mudhiiri kana soo dhex baxay malaayiin ama kumanaan kale ee Soomaaliyeed ka soo dhex muryiri. Waxaa jiray xaalad abuur iyo xasarad ay garwadeen ka ahaayeen waddamadii reer galbeedka oo ay kow ka ahaayeen Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xaalad abuurkaasi wuxuu ahaa mid la doonayay in lagaga bedelo istaraatiijiyada ama juguraafiga qaabka ay u samaysan tahay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo laga soo maray xag dhaqan, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba. Isgalaha labada qarni 1800-1900 waxay dad badan oo Soomaaliyeed la taaxayeen oo ay la tiiraanaysnaayeen inay ka badbaadaan walaahooga iyo marxaladahan uusan cadaalaha aloosayo. Dad badan oo kale oo Soomaaliyeed waxaysan war u haynin oo ay ku maqnaayeen baylahdooda arrimaha ka taagan xeebaha iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed. Xilligaa iyada ah waxaa jiray dagaalada Soomaaliyeed
tuhun badan iyo dhiilooyin xambaarsan sida lasaga caabin kari lahaa arrimaha ku soo foolle. Laakiin waxaa la yidhi dhagaleer u daloolo iyo kuwa laabta u daloolo ayay dadkuna wax ku maqlayeen. Ninna dhiilada markuu maqlo wuu ka dhegtiisa ayay tan kale ka tafanaysay. Ninna dhiilada ayuu u warma tumanayay oo u hooto tumanayay oo u qolxa tumanayay oo uu u diyaar noqonayay inuu kooraysto fardihiisa oo uu halganka qayb ka noqdo. Waxaa kale oo jirtay sabanka ayada ah kala qoqob lagu waday bulshada Soomaaliyeed iyagoo laga adeegsanayo haldoorkooga ama dadka ehelka u ahaa hogaamiyaha dhaqameedka, iyagoo la adeegsanayay ama la doc faruurayay dadka loo yaqaano xeerbeegtida oo ay ku fadhiyeen bulshada Soomaaliyeed, dhagmaalna ahaa yaqaanayna sida mar walba loo turcaan bixiyo xaaladaha taagan. Dhalashadii Sayidka xilliga uu dhashay, sida aan sheegnay, dhiilooyinkaasaa jiray. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay ka sii hayaamayeen meelo badan oo Ilaahay ku beeray oo ay ka dhaxleen awowyaashood, iyagoo fahansan ama dareensan inay dunyadii iyo dadkii markaa ay mas-uul ka ahaayeen ay ku furaan dagaal kale oo aynan dhiilo ka jirin. Taariikhda markaa waxaa la isku dayay in la marin habaabiyo. Waxaa la isku dayay sancadaale, gaar ahaan dadka Ingiriiska waxay isku dayeen inay qoraan buugaag badan oo buugaagtaas ay ku tilmaamaan kuwa ka soo horjeeday ama been ka sheegaya halgankii ku qotomay Soomaalinimada iyo Islaamnimada, diidanaana in keena la gasho ama la xakameeyo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada keena diidka ahayd ee Soomaaliyeed waxay mar walba iyaganu dareensanaayeen inuu maalin uu usoo bixi doono geesi la mid ah geesiyadii aan ka soo sheekeynay ee aanu ka soo bilownay ilaa saldanadii Cumar Weli Asmaac ilaa Ifaad ilaa Adal aan ka soo sheekeynay, geesiyadii Axmed Gurey lahaa, Amiir Nuur Yuusuf Ibnu Mujaahid lahaa, Amiir Maxamed lahaa, Sheekh Abaadir lahaa, Sheekh Cali lahaa, iyo kuwo badan oo aan soo wadno ayay mar walba filayeen inay taariikhdaasi mid la mid ah uu maalin u soo bixi doono, kaasoo isku dayi doono inuu isu keeno bulshada Soomaaliyeed. Sabanka ayada ah waxaa la oran jiray uu Sayidka dhashay gobay sane. Gobay sane waxaa lagu bixiyey dadkii sabanka dhashay. Dad iyo duunyaba way tanaadeen, way tarmeen, waxayna noqdeen dad loo aayo. Taariikhdu markay ahayd 1856 ayuu dhashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, wuxuuna ku dhashay meesha loo yaqaano Sacmadeeqo oo u dhow 7 mayl u jirto magaalada loo yaqaana Buuhoodle. Deegaanadaasi la isku yiraahdo Nugaal iyo Hawd waxaa ka soo dhashay ama ka soo ifbaxay geesiyaal badan oo Soomaaliyeed, laakiin in badan oo naga mid ah diidan inay geesiyaashaasi ay u qiraan dadkay ahaayeen. Dad badan oo inaga mid ah waxaa laga dhaadhiciyey dadkaasi halganka ay ku suntan yihiin ama ay daraawiish ku xoojinayeen inay ahaayeen dad beel ah ama beel u dagaalamayay. Waa marka la doonayo in la hinqiyo ama laga qaado halgankaasi qiimaha iyo qarada uu inoo lahaa. Sanadka ayada ah mar haddaynu nidhi dadkii dhashay iyo duunyadiiba way tanaadeen, waxayna noqdeen kuwo loo aayo oo ka soo dhex baxa marxalada adag oo sida mawjadaha badda, marxalada sida mawjadaha badda hadba isu sunsuminaya ama hadba isu weelmarinaya. Waxaa kaloo aad ka dheregsan tihiin taariikhda Sayidka, laakiin innaga waxaa inaga iftiimina mas-uuliyadna inaga saaran tahay inaan bulshada tusno qiimaha halganka uu lahaa, qiimaha halganka uu lahaa inaynu aragno. Qofku taariikhda waxa la yidhaahdaa qofku wuu diidi karaa, wuuna ogolaan karaa, laakiin qasab ma aha. Qasab ma aha qofka inuu ku andacoodo mabda' oo dad aaminsan yihiin inuu ku andacoodo ama uu ku doodo wuu qaldanaa. Waxaad ogaataan waxa loo yaqaana qadiyadu. Qadiyadu ma dhimato. Qadiyada waxa la yidhaahdo wax dhinta ma aha. Qadiyadu way muusowdaa. Qadiyadu way muusowdaa. Muusowgu waxa weeyaan waa shay shay ku xubsiibta. Haddaad maqasheen masbaa xubsiibtay, qadiyadu way xubsiibataa. Hadday xubsiibatana waxay ku muusowdaa oo ku milantaa qalbiyada wadaniyiinta dhabta ah, kuwaasaa xafida. Qadiyadu marka waa wax nool,
oo maalinba jiilba jiil u gudbiya jiil kasto da'samayaal, dad da'samayaal ah oo wanaagsan oo lagu baraaray oo loo heesay oo lagu farxay ayay leeyihiin. Da' kasta oo kale waxaa ku jirta loo hare ah oo dibindaabyada iyo xumaanta iyo walaahowga bulshada ka shaqeeya. Marka qadiyaddu waxay mar walba ku muusowdaa oy la nooshahay qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee aaminsan waxaan inay tahay wax dhab ah. Maanta marka qaybaha aanu doonayna inaan idin soo xorno waxaa qayb ka ah awooddii loo adeegsaday burburintii ummaddaasi Soomaaliyeed ee u hanqaltaagtay ama u taagnayd inay iska dhiciyaan saddexdaas aan cadaale ee Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani iyo hubanti ay wateen. Soomaaligu marna oo ma uusan arkaynin wax awood badan ama wax ka qaadi karaya waddamaday ku xeernaa sida Xabashida iyo Kenyaatiga, marna oo maysan arkayn sababtoo ah ninka Soomaaliga ah qabkiisa ayaa mar walba waxa uu ahaa inuu iskala weynaa xataa kan cad oo waxaad ogtihiin dadka cadaanka ah weelka ay wax ku cabaan in la jabin jiray qabka Soomaalida ay lahayd. Weelka ninka cadu wax ku cabo ilaa waxa weeyaan saan cadaala sababta loogu bixiyey dad bukaan loo haystay. Ninka cad ninka Soomaaliga wuxuu haystay qof buka kolka uu biyo la siiyo weelka biyaha lagu siiyo weelka waa la jabin jiray ama waa la aasi jiray ama waa la iska xali jiray sida eyga looga xalo sida eyga shayga uu taabto ciid ama camuud loogu xalo ayaa loogu xali jiray. Qabka noocaasu Soomaaligu lahaa maxaad u malayn nin madow ah marka dagaaladii markaa lagu qaaday daraawisheed ayaanu barnaamijkeena rabnaa inaan maanta idin yar iftiimino. Laakiin dagaal kasto qayb isagoo ah waxaan ka boga doontaan ama aad ka heli doontaan qaybaha dambe ee aynu ka heli doono aad ka heli doontaan barnaamijka loo yaqaano cadowga koowaad. Kadib walaalayaal waxaan doonayaa inaan idin soo horo daraawish taariikhdeeda saa hore u sheegay mid laga gayoonayo maaha, mid aynu caawa iyo saacad kusoo koobi karnana maaha. Laakiin waxa wanaagsan ama waxa aad ku faani karto ayaa aad qeyrka kaga adkaan karayso waa inaan mar walba soo hordhigno. Tusaale yar, inkastoo tusaalaha dib u dhigan doono, 10 sano ee ugu horreeyay daraawisheed qaabka ay u dagaalantay, heerka ay gaadhay, sida ay wax u dagaalamayeen, sida ay cadowga ay har iyo habeenba ay u mirayeen ayaanu insha allah ayaanu idin soo tabin doonaa. Dabadeedna waxaan u geli doonaa qaybti kale ee barnaamijkeena hadduu ilaahay yiraahdo. kaasi waxa weeyaan gabaygii la baxay dardaaran oo haddaad gabaygaasi run ahaantii si mugla u dhegaysato iyo gabayadii kale ee sidii baldayaag oo kale iyo gabaye badan oo uu sayidka ka tegay, yacni waxaad fahmi karaysaa sabirkaasi xaaladda jirtay iyo xaaladda maanta jirtay inay isku mid tahay. Waxaa kalood fahmi karaysaa cadowga siduu ahaa iyo muunadda uu lahaa iyo qaabka uu u doonayay inuu bulshada Soomaali ula dhaqmo. Intaa kadib, sidaan hore u sheegnay, ummadda Soomaaliyeed ee keena diidka ahayd ee hogaan diidka gaalada xilliga ahayd waxay diyaar u noqdeen inay u holliyaan ama ay galaan jihaad aanan la garanayn xilliga uu dhammaan doono. Sayidka oo aan soo hore usoo sheegnay dhalashadiisii iyo hanaqaadkiisii, qofka u baahan wuxuu ka heli karayaa Googleka meel walba ayuu ka heli karaa. Laakiin innaga waxa weeyaan maanta intaa yare xasuusinta hore ee hordhacaasi ayaan doonaynaa iyo qaabkii wax u dhaceen inaan korkeenno. Kasoo noqoshadii sayidka isaga iyo raggii dariiqadiisa ahaa
dibadda ku maqnaa markay berbera ka soo degeen waa la socotaan oo waa war la qaba xiisama leh in dowladda ingiriiska ay canshuur weydiisay dabadeedna uu aada oo la yaabay oo isaga ninka ingiriiska ah ku yidhi waa inaad adigu canshuur keenta adaa waddanka ay kusoo duulay oo aana u dhalan waxaa kaloo taariikhdu xusaysaa ninkii afceliyaha ahaa ama turjubaankii inuu sheegay ninkaan nin waalan yahay layska daayo dabadeedna halka magaca maad mullah ama wadaadkii waalnaa halka ay kasoo tisqaaday ayay qaar halkaasi ayay leeyihiin iyo buwaagti laga qoray kadib sayidka markuu arrintaa arkay wakii ummaddiisii la hadlay una sheegay in aysan xaaladani ahayn xaalad fudud ayna dhali doonto mid loo cali waayo taariikhda markaa markay halkaa marayso geesilama gaagixiye 1900 markay ahayd ingiriis wuxuu go'aansaday ama uu maqlay dhiilo ah in hawd iyo nugaal laga soo abaabulayo ciidamo ka hortegi doono duulaanka uu ingiriiska soo lalabay ingiriisku waxa uu mar walba uu fahansanaa ama uu dareensanaa ama uu darsay dadka soomaaliyeed qabkooga iyo inay mar un isku dayi karaan inay iska qaadi karaan waxaa loo yaqaano reeriyada qoyan ee uu gumaystuhu ku xajinayo dareen badan baa marka jiray basaasiin badan oo u shaqaynaysay baa jiray marka dhiiladaas way soo gaadhay in sayidku uu bilaabay inuu ciidan aruuriyo ka hortago duulaanadani lasoo wado iyo xakamayntani bulshada lagu wado dagaalada marka sida caadiga ah laska hortegay annagoo soo koobkoobayno soo hore idan kaga ballanqaadnay barnaamijka qaybta dambe ee cadow kobaadna aad kaga bogan doontaan dagaalada lasaga hor yimid waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen uu fooda laystaray 1400 dagaal 1400 dagaal 10 sane ugu horreeyey waxaa gacan sarreeyey oo wadeeca iyo widba loo diiday oo xoogga iyo awoodda iyo qiimaha ay lahaayeen ku dagaalamayay daraawiish waxaan soo qaadanaynaa marka kuwii ugu dhiigbax iyo dhimasho badnaa iyo kuwii ugu jabka badnaa ee loo geystay gumaystihii markaasi dagaalamayay waxaan soo qaadanaynaa 1 dagaalkii la oran jiray af bakayle wuxuu dhacay 3-dii bishii 5-aad 1900 af bakayle iyo dagaalada kaloo dhan mid kasta saraakiishii hogaaminaysay awooday lahaayeen iyo aqoontay u lahaayeen hagista ciidamada iyo layliga ay qabeen dib ayaan kasoo sheegi doonaa mid kasta waxaanu soo helnay raggii hagayay dagaaladaasi sida kuwa hadda soo socdaan ka hadli doona mid kasta waxaan soo helnay jaamacadduu ka baxay wixii la baray waddamadii uu kasoo dagaalamay sida koonfurta yacni sida eeshiya oo kale afrika meelo badan dadkii kasoo dagaalamay kulli waanu haynaa marka mid baan mar oga sheekayn doonaa laakiin maanta waan guud maraynaa hadduu la yiraahdo dagaalada marka aynu doonaynaa ka hadan waxaa ka mid a 1 af bakayle oo dhacay 3-dii bishii 5-aad 1900 guushana waxay ku raacday halgamayaashii soomaaliyeed ee geedhamayay ee daraawiishe dagaalkii ku xigay ee isna dagaaladii waaweynaa ka mid a waxaa ka mid ah dagaalka loo yaqaano fardhidin fardhidinna wuxuu dhacay 16-kii bishii 7-aad 1900 isna waa dagaal ay guusha ku raaceen daraawiishtii iyo hogaamiyahoodii dagaalka saddexaad ee isna aan waxba laysula reeban wuxuu ahaa dagaalka loo bixiyey beerdhiga sida aad ka dareemaysaan magaca beerdhigana waad dareemi kartaa halkaa waxaa ka dhacay isagana wuxuu dhacay 10-kii bishii 8-aad 1900 dagaalka afraad ee asna aana waxba laysula reeban ee wadeeca iyo widba laysu diiday ee jal iyo joogba la waayeyna waxaa ka mid ah dagaalka loo yaqaano dartoole ee isagana dhacay 1800 ee isagana dhacay raalli ahaada 18-kii bishii 4-aad 1903 dagaalka ku xigay waxaa la oran jiray jidbaalena wuxuu dhacay isagoona 10-kii bishii 1-aad 1904 waxaa kusii xigay dagaalkii loo yaqaanay ruuga ood arki aad dareemi karaysid ama aad dhasan karayso haddaad garanayso erebixinta ama yacni magaca adeegsiga yacni dagaaladani magaca xataa ay la baxeen ayaa magacyo cajaayib ah ruuga wuxuu dhacay 9-kii bishii 10-aad 1913 dagaalka marka ugu dambeeyey ee jabkii ugu weynaa oo ka dhacayna wuxuu ahaa dagaalkii loo bixiyey dagaalkii dayuuradaha ee ahaa kii khalcaddii daraawisheed iyo saldhiggii iyo bu'dii lagu weeraray intaasoo dagaal haddaan kasoo sheekeenay ee 8-da ah oo qayb ka ah 1400 dagaal oo dhacay 1400 dagaal oo dhacay oo hogaanka inta badan ay yacni guusha iyo gobonnimo ku dirarka ay bulshada daraawisheed iyo ummaddii soomaaliyeed ay lahayd ayaan marka dambe mid u sheegi doonaa
dagaalkani markaa sida uu u dhacayo iyo sida aan u haysano waa kala labo. Haddaad aragto qoraallada ay ka qoreen gumaystuhu uu ka qoray, mararka qaar gumaystaha isaga oo diidan libinku geeraarkaaga ama libintaada diidan ayuu mararka qaar waxaa afkiisa afka ka xada ama ka soo dhaca inuu mararka qaar runta sheego. Dagaalladaasi raggii hogaaminayay oo intooda badan lagu dhammeeyey dagaalladaasi, oo aad ka ogtihiin ninkii la oran jiray Richard Coffin oo kale, Coffin waxaad ogtihiin dilkiisii inuu istaraatiijiyada Ingiriiska bedelay. Coffin dilkiisii baarlamaanka Ingiriiska 7 cisho ayay doodi ka socotay. Waa ogtihiin Coffin walaashii intay halkan ka tagtay inay doonatay si ay raqda walaalkeed u soo qaadato. Waad ogtihiin walaashii Coffin waxay ka mid tahay 5 dumarka ahayd ee uu sayidka u gabayada u tiriyey. Barnaamijyada baan kaga sheekayn doonaa. Raggaasi marka uu Coffin ka mid yahay oo ahaa ragga lagu aaminay calanka dowladda Ingiriiska ee la oran jiray waa mid aan gobolku ka dhicin, ragga Soomaaliyeed ee dabxay ee runta u sheegay ee inta madax kaga joogsaday ku dool geeraaray ayaanu liqi kari laanahay geesinimadooda, oo aanu u hiilin kari laanahay, oo aan ku faani kari laanahay. Ilaa waa laisku faanaa qofkaaga wanaagsan ee libinta kuu soo hooyay, waad ku faani kartaa. Inanka dhallinyarada ee maanta UK ku nool ee teenage-ka ah ama da' ka sii yarba hadduu maanta isku dheerareeyay nin British ah wuxuu oran karayaa war anigu waxaan ahay qarni ka hor ninkii camuudda ku cunsiiyey adoo dabaabada wata oo diyaarado wata oo wata huban iyo inuu gumeed oo dhan ninkii afka ciidda kuu daray baan ahay. Wuu ku dhaadan karaa, wuxuu oran karaa ninkaasaan ahay, ninka Ingiriiska dib buu uga joogsanayaa. Qofkaa tahay buu garanayaa. Talyaaniga ayaad sidaa ku oran kartaa, Faransiis ayaad sidaa ku oran kartaa. Laakiin in badan oo inaga mid ah madaxii carrada ka ceshanayaan libintaasi ayay doonayaan inay meel kale u riixaan oo reereeyaan oo deegaan ka dhigaan. Waa libin qof kasta oo Soomaali ah iyo gabadh iyo wiil uu ku faani karayo. Dagaalladaasi marka meeshaa ka dhacay markii ay Ingiriis uu istusaaliyey inuuna waxba ka qaadi karin Soomaalidan soo majeestayaasha ah ee hidda raacay awowyaashood, wuxuu soo lalabay dagaalkii ugu weynaa ee taleex lagu qaado oo ahayd qalcaddii Daraawiisheed halkii ay ugxanta iyo saldanadii ay fadhiday. Dagaalkaasi markaa isaguna sida uu dhacay iyo wixii ka qayb qaatay ayaan idiin soo tabinaynaa gordhow haduu Ilaah yiraahdo. Waxaasi waa diyaaradihii iyo maraakiibtii lala dhacayay bulshadii Soomaaliyeed ee keena diidka ahayd ee u dagaalamaysay dalka iyo diinta iyo dadkooga u dagaalamayay. Haddaba Ingiriis markuu ogaaday inuusan hollin karaynin awoodda Soomaaliyeed iyo bulshadaasi taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo hiddahooga ku hilbadirirayo, ayuu wuxuu isaga habarwacday caalamka meel kasta oo uus lahaa saraakiil taqaana qariiradaha dagaalka iyo qaabka loo dhigo, iyo kuwa yaqaano dhexgalka bulshada iyo kuwa yaqaano sida loo furfuro qabaa'ilada iyo beelaha Soomaaliyeed ayuu isugu horwacday. Waxaa kaloo uu yeeray guutooyinkii yaalay koonfurta ee Aasiya sida Indiya iyo Pakistan kuwii yaalay, iyo kuwii Yemen deganaa, iyo kuwii koonfurta Amerika iyo Maraykanka deganaa. Waxaa kaloo uu yeedhay dhammaan hubantii iyo inuu gumeydkii uu markaa u gumaysanayay ee ciidanka uu ahaa. Haddaba intaan u gelin taasi, dowladda Ingiriiska haddii ay markaa xilliga ayada ah waanwaan fara badan oo waxaa jiray la dhex waday, waanwaantaasi waxaa qayb ka ahaa iyadana dowladda Talyaaniga oo fashista ahayd oo bulshada Soomaaliyeed iyaguna sidaasoo kale dhibaato iyo dibindaabyo ku hayay. Laakiin taariikhda sayidka way caddahay intii heshiisba inuu ka diiday xataa in loo ofargareeyey ama loo ballanqaaday in la siiyo
يعني خصنادو اما waxa la yiraahdaa in la siiyo hadiyado qaali ah oo ka dhigan diamond iyo dahab oo laga soo dhacay koonfurta afrika afrikada koonfureed sida koonfur afrika oo kale iyo hindi iyo dahabkii laga soo dhacay adduunye in la siiyo oo uu joojiyo kacaamaynta iyo inuu dadka ku diro gumaysiga inuu joojiyo waana ka diiday meel kasta inuu ku qoran tahay gabayadiisaadna ka dheexan karaysaan ereyadaasi qaabka wax u diiday inuu yiri dhulkanaas kale iyo halhayska uu ka tegay intaa kadib waxaa maalintaa taleex dagaalkii taleex oo ahaa 10-kii bishii koowaad 1920-kii 21-gu ayuu dagaalka soo socday oo la ismirayey oo aana laisu aabba yeelaynin oo habeen iyo maalin la isweerarayay oo wadaacyo midba laisu diiday oo gaadaha iyo warmoolayda iyo hoteleyda iyo dhabarjabinta iyo nimanka maxalliyaadaa fardaha shaaximan wata habeen iyo maalin sidaa laisu waday gaala iyo cawaankeedana loo diiday inay si saleel ah hurdo ugu ladaan cammuudda ama dhulka soomaaliyeed dagaalka marka maalintaa dhacay ee 10-kii bishii koowaad ahaa waxaa ka qayb galay amuurahan 1 9 markab oo dagaal oo dagaaladii marka dowladdii gumaystay yacni dagaaladii marka dowladdii gumaystuhu uu watay 6 markab raalli ahaada 6 markab oo ka mid ahaa 10-kii dagaalada waaweyn lagu galay ayaa horta qayb ahaa oo safta la safay dagaal maraakiibtaasi oo loogu talagalay hage lana hageeyey in meel kasta oo lagu tuhmayo oo la calaamadeeyey oo qof soomaaliyeed oo halganka daraawiisheed aaminsan uu ku noolaa ayaa lala dhacayay looma aabba yeelinin marka maraakiibtaas badda yaalleen halkaasa laga soo tuurayay meel kasta oo la calaamadeeyey si hore u sheegay basaasiin soomaaliya ayaa u shaqaynaysay oo calaamadeynaysay qasriyada saldanadu degan yihiin calaamadeynaysay guutooyinka halkay fadhiyaan calaamadeynaysay meesha xoolaha lagu qalanayo calaamadeynaysay halka abaabulka ka socdo meel kasto ayay maraakiibtaasi garaacayeen waa 6 markab oo markaasi u dhignaa maraakiibtii dunida dagaalada waaweyn adduunka ka qayb galay 12 diyaaradood oo iyagana kasoo qayb galay dagaalkii koowaad ee adduunka oo markaasi ahaa kuwo yacni casriyeysan una dhigmaya B-52-da Mareykanka maanta uu ku faano ayaa iyagana ka qayb galay 12 diyaaradood waxay dul socdeen oo dul heehaabayeen oo habeen iyo dharaarba dul socdeen dhulkaasi soomaaliyeed ee ay deegaanada daraawisheed ee Nugaal iyo Hawd iyo buuraha waaweyn ee Calmadow iyo Goolis ilaa iyo dee maxalliyada dhulkaasoo dhanba waa 12 diyaaradood maxaad u malayn kartaa dad aanan diyaarada haysan dad aan lidka diyaaradaha haysan dad wax iska caabin aan haysan oo waxay haystaan qori lixla ah ama waxyaabaha yacni darandoori u dhacaan haysan ee waran iyo hooto iyo ku dagaalamaya fallaad iyo fardo 12 diyaaradood oo daqiiqada u dagaalamaya oo noqonayo soo qaadanayo yacni shidaalkoogii iyo gantaaladoodii maxaad u malayn karaysaa waxa meeshaas ka dhacay ama qaabkii wax u dhaceen gabayada sayidka ayaad qaybo ka mida ka heli karaysaan haddaad xasuustaada dib u celisana halaaga meesha ka dhacay iyo hoogga meesha ka dhacay way kuu muuqan haddaad maskaxdaada dib intu u celiso aad dul tagto wixii meesha ka taagnaa waxaa lasoo diyaarshay oo dagaalka ka qayb galay 3 batalan oo ciidankii la oran jiray King African Rifles la oran jiray waa 3 batalan oo nimankii la oran jiray King African Rifles waxay ahaayeen niman laga keenay Nigeria iyo Ghana iyo South Africa Zambia iyo Zimbabwe iyo Kenya yacni intii uu Ingiriis gumaystay oo madow ahayd ayay ka koobnaayeen intii Ingiriis uu gumaystay ayay ka koobnaayeen nimankaas oo 3 batalan ah ayaa waxaa lagu yiri qof allaalo qofkan aragtaan hooyo isjaqsanaysa aabbo waayeel ah ilmo sabi ah xoolo dila oo dhaca oo booba oo muruduuga oo kufsada amar noocaasaa la soo siiyey waxaa kaloo ka mid ahaa dadkaasi dagaalka ka qayb qaatay maalinta ayada ah iyo maalmaha madoobaa 2 batalan oo iyagana hindi ah kana mid ahaa dadka loo yaqaano siiqa qiyaastooda waxay ahayd 1600 oo nin oo hindi ah oo indiya laakiin nimankaas siiqa ah
iyagana waxaa la amray inaynan qorigooda iyo beynaadda ay wataan iyo waxa ay samaynayaan aysan qofna ka badbaadin ayaa la soo amray. Waxaa kaloo la socday hal baatlaan oo fardooley ah oo iyagana hindi khaas ah oo ka kooban 800 oo nin, bal u fiirso gumaystaha cadaawadda uu samaynayo, gumaystuhu cadaawadda uu samaynayo marka uu 3 baatlaan oo afrikaan ah oo dad madow ah oo 2400 oo nin oo agabkoodii iyo hubkoogii iyo saanadoodu u dhammaystiran tahay uu yidhi meeshaad gashaan yaanan cidna ku nagaanin, 1600 oo siiq ah oo iyagana gooni ah, waayo waxa weeyaan isirka, yacni qofkan loo diraya qof la isira oo la midab ah oo la dad ah maaha, marka ma jir damqayo ma manaxayo. Wuxuu ugu talagalay marka hawd iyo nugaal in qof dambe oo unuun dambe oo soomaaliyeed inuusan ka soo mur oran, waayo wuxuu ahaa xidid siib, waxaa la xidid siibayay halgannadii soo socday ilaa wuxuu ahaa halgankii daraawiisheed, halgan loo yaqaano halgamada qoroysku dhiibka, halgannada soomaaliya waxay kuwa qoroysku dhiib ah. Halgankaasi marka in la xidid siibo oo la waayo qof dambe oo soomaaliya oo ku taama ama ku fakara inuu halgan dambe galo ama afkiisa laga maqlo halgan, ayaa loogu talagalay. Sababtoo ah cadaawadda intaa la-eg waddan adduunka loo adeegsaday ma jiro oon soomaali ahayn. Kasii soco hal batalan oo fardooley ah oo iyagana hindi khaas ah oo ka koobnaa 800 ayaa lagu yiri fardihiina jirsiya jeaha fardaha ilmaha iyo hooyooyinka iyo maatada qacaysa jirsiya cidna yeesa ka soo bina qoobka fardaha ay wateenna waxaa ku xiran biro inaad aragteen mooyaane. Wadamada reer galbeedka fardaha la adeegsado kuwa dagaalka lagu galo iyo kuwanba hoosta waxaa looga xiraa biro, biraha waxaa loogu talagalay marka laga yimaado biraha shaaximan ee dusha sare, biraha sare ee silsiladaha marka laga yimaado qoobabka fardaha waxaa lagu xiraa biro. Birahaasi laba arrimood, marna waxaa la yidhaahdaa faraska cididiisa ayay ka ilaalisaa inay cidida soo baxdo, marna waxaa loogu talagalay inuu ku dagaalamo farasku qudhiisa wuu dagaalamaa marka uu barto waxa loo yaqaano yacni dagaalka markuu farasku galo wuu dananaa, dananka farduhu markay arkaan dagaalada wayse sii daayaan. Marka faraskaasi ilmaha iyo hooyada iyo aabbaha iyo masaakiinta iyo dadka tabarta daran haddii lala waayo xabadii ama warankii lala waayo faraskaasaa jiiraya. 800 oo fardooleyda ee tababaranay hindida ah ee manxayaasha iyagana waxaa lagu sidhex sii daayay dadkii. 2000 oo askari oo isugu jiro waxa loo yaqaano leefi iyo ilaalo ayaa iyagana la soo diray oo 2000 ah oo socda oo siqaya oo god kasta iyo buur kasta iyo ceel kasta iyo geed kasta meeshuu yahayba tegaya oo sida iyo sida iyo sida dhinac walba u socdo. 1000 oo rakubley ah, dadkii nimankii loo jiray camel corpska ama rakubley, rakubku wuxuu ahaa awrka, dadka awrta ciidamada awrta loo leeliyay inay ku safraan ama ku dagaalamaan. 1000 oo rakubley ah, awrku waxa weeyaan wad garan kartaano wuxuu marayaa cimilo kasto, nugaal marka ay biyo la-aanta jirto dhulka nugaaleed, marka roob la-aanta ay tahay waxa weeyaan waa dhul engegan oo omaska iyo haraadka loogu waasho, waa dhul oo mararka qaarkood nacamtiye ay adag tahay qofka inuu ka badbaado hadduusan haysanin biyo ku filan ama jal ama cunto ku filan. Marka rakuubka ama awrta iyagu waxay awoodaan inay maraan marka meel kasto. Marka fardihii markii laga yimid oo farduhu ilaa meel ilaa xad bay leeyihiin loogu talagalay, awrtina waxay gelayaan ilaa iyo gudihii oo buurihii bay ka dhacayaanoo hawdkii bay dhex marayaanoo nugaashii bay kasii tallaabayaan. Iyagana waxa weeyaan 1000 nin ayaa lagu yiri iyaysan ciidda ka soo bixin meeshaas. Waxaa intaasii dheer oo cadaawaddaasi lagu sii laray oo aan caalamka ka dhicin, 200 qiyaasi ilaa 400 oo dadka kuwa miinada daadiya ah, bal u fiirso miinada kuwa dhiga marka la galo ciidanka la galo ee dagaalku dhaco ee laisleeyahay jihadaasa loo cararayaa ama jihada furan ee ay degeysiyaashu meesha ay furtaan in la dhigo miinooyin, miinaasaa loo daadiyey magaalo iyo miyiba miinooyin baa la gashay. Miinada marka haddaad diyaaraddii ka badbaado, gantaalkii markabka ka badbaado, rakuubleyda aad ka badbaado, fardooleyda aad ka badbaado, inuu gumeedo dhan aad ka badbaado, miinadaasaad ka badbaadeen, waayo
daraawiish farday wateen. Fardaxaasi marka qoobabkooda waxay soo saarayeen miinadii la aasay. Markaasaa rax la wada oranayaa, intaasoo kun, intaasoo boqol ayaa marasa isla go'aysay. Waxaa kaloo iyagana la hubeeyey ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsanaa qabaa'iladii markaasi taageersanaa dowladdii Ingiriiska. Ciidamadaasi Soomaaliyeed ee dagaalka ku jiray waxaa loogu talagalay oo iyagana loo diyaarshay firxadka iyo maxaa la yidhaahdaa maalintaa wixii ka soo baxa meeshaasi, iyo ciddii markaa meel soo dalooshata, iyo ciddii ka soo badbaada ee ama ceel meel ceel oo biyo uu ku ogaayo ceel oo naftu keento, ama balliyadii biyo qabitimeenka lahaa ku soo carara, ama magaalooyinka dadkii kale Soomaalida ku noolaa ku soo hoyda inay iskaba raaciyaan ayaa ciidamadaas iyagana Soomaalida ee la tababaray, qabaa'iladii markaa Ingiriiska la socday loo tababaray, iyagana loogu talagalay inay maalintaasi qayb ka noqdaan dagaalka. Waxaa kaloo intaa dheer waxaa la shaqaaleeyey boqolaal Soomaaliyeed oo basaasiin ah oo la siiyey qoraallo xardhan oo la far waaweyn lagu qoray. Qoruhu wuxuu leeyahay dadkani waxaa la siiyey qoraallo waaweyn oo far dheer lagu qoray oo ah in ay geedkii la galaba ay sheegi karaan ee oran karaan daraawiish baa halkan ku jirta, daraawiish baa xalay halkan maray, daraawiish baa meeshan ku soo hoyday, qof allaal meesha ku soo hoyday waa la dabxayay, cid allaal meesha biyaha ka caba waa la dilayay, ciddii markaa nabadgeliso waa la tooganayay, cid loo aabba yeelayay ma jirin. Magacaas wax sheegta ee daraawiisheed ee maalin ag istaagay, ee maalin su'aal wax ka yidhi, ee maalin afkiisa laga maqlay, qoortan laga goynayay. Ilmo looma eegin, hooyo looma eegin, aabba looma eegin. Nimankaasi Soomaaliyeed qariradaasa marka loo dhigay ay raacaan oo fallaad lahayd oo hab maamuuseed cadowga uu dejiyey iyo qabad waxaa loo yaqaano shirqoollo uu dhigay iyo bahaladan qabati maxaa la yidhaahdaa loo dhiga waraabayaasha loo dhigay oo la raaciyey ayay isticmaalayeen. Intaa waxaa sii dheer dhinaca bari ee dagaalku ka socday iyagana waxaa laga soo dumay oo laga soo diyaariyey ciidamo boqoradii markaa halkaa ka jiray ciidamo ay lahaayeen oo la diyaariyey oo loogula talagalay wixii firxad ah ee iyagana xaggooga usoo firxada ilaa maalinta maanta ah way adag tahay in la baxsado inay iyagana ay ka hortagaan. Intaa waxaa sii dheer dhinaca koonfureed bari haddaan ka hadalnay, bartamihii ka hadalnay, xaggii waqooyi ka hadalnay, bad iyo berriba haddii dagaal ka socdo dhinacii koonfureed maxaa iyadana harsan. Dhinacii koonfureed koonfurta Soomaaliya yacni ahayd iyadana waxaa laga soo lalabay oo laga soo diyaariyey ciidamadii talyaaniga oo markaasi isna diyaariyey oo galaadayna eeg Faransiiska iyo Talyaaniga Ingiriiska dhulkeenna kala qaybsadeen innagoo baraadla oo dheelalowsan oo waxbana laga weydiin ayay dhulkeenna qaybsadeen. Laakiin caalamku ma dhici jirin laba dowladood meel ay haystaan inay u ogolaato dowlad kale inay halka dagaal laga qaado. Laakiin maalintaasi gaalo San Cadaale wuxuu isku raacay in dhul kasto la adeegsado. Talyaaniga marka wuxuu u ogolaaday Ingiriiska iyo oo daraawiish dheeriyanaya iyo ciddii la socotayba inay usoo tallaabaan maxamiyadii dhulku asaga markaa uu maamulayay. Ciidana wuu soo dhigay, ciidankii Talyaanigana wuu safan yahay, wuxuuna u ogolaaday ciddii markaa soo gashana in laga soo dabagalo. Intaa waxaa isii dheer farikamo qadno faamule meesha waxaa ka dhacay wax xarxariiq lagu soo koobi karo ama wax malahaaga iyo aragtidaada ay yacni soo koobi karaysa ma aha. 5,000 oo nin oo xabashi ah ayaa dhinacii dhulkeenii la haystay ee reserve area iyo Ugaadeen iyo Soomaali Galbeed 5,000 oo xabashi ah lasoo safay iyagana. Maalintaasi waxa weeyaan waxa meeshaasi ka socda marka 5,000 oo xabashida ah iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Sikh iyo Afrikaan iyo balaayo dhan marka sidaa ay meesha u joogaan maxaa la filan karaa? Marka maxaa la filan karaa? Filashadu waa ligan, yacni waa wax ligan ah, yacni
guul iyo geeri bay oran jireen soomaalida hore, guul iyo geeri. Ninka geesiga ee soomaaliga ah marka uu yaado maanta waa guul iyo geerina waa la wada le'an jiray. Ninka geesiga ah ee dagaalama markuu halyeygiisa ama hormuudkiisa uu yiraahdo maanta waa guul iyo geeri, nin dhaqaaqaya ma jirin. Shaarbaha ayaa geedaha lagu xiran jiray, ruugga ayaa la aasan jiray. Ilaa dagaalada aan ka hadlaynay, dagaal waxaa jira leeyahay ruugga. Ruuggu waxa weeyaan jilibka aaso, jilibka aaso. Taangi hadduu ku marayo, abeesa hadduu ku cunayso, siiq hadduu kugu soo socdo, xabashi hadduu kugu soo socdo, ha dhaqaaqin weeyaan. Maalintaa marka ruugga la aasanayay. Intaa kadib cir iyo dhul iyo bad, marka sidaa ay dagaalku uga socdo oo sayruuqa iyo halganka iyo fardaha iyo dananka iyo xinjiraha daadanaya halka ay ka socdaan, dad Soomaaliyeed oo waxaa jiray arrintaasi ku faraxsanaa, dad Soomaaliyeed oo arrintaa ku faraxsanaa baa jiray. Sabab waliba waxaa la yidhi dadkii, dadkaasi Soomaaliyeeda maalintaa ku faraxsanaa gumaadka sidaa ummadda Soomaaliyeed lagu geysanayo waa godob ayay xambaarteen. Dadkaasi Soomaaliyeed ee maalintaa daawanayay hooyada iyo caruurta iyo dhallaanka sidaa loo xasuuqayo godob ayay xambaarteen. Waana midaan gwaan waana godob aanan ka dhaadhicaynin oo aanan ka yacni garowshiyo lahayn. Ninka marka awowgii, ninka awowgii maalinta uu dagaalkaasi sidaa u dagaalamayay ee uu intaasoo qof oo caddaan iyo madow iyo casaan lahaa la dagaalamayay ee xoolo iyo xoog wuxuu lahaa geliyey ee hanadadiisi ku waayey ee ilma adeeradii ku waayey ee hablihiisi ku waayey iyo ninka markaa u basaasayay gaalka la socday u basaasayay ayaa Soomaalinimo wada sheeganaya. Ninka Soomaaliga ah waxaa loo baahan yahay inuu hufo. Marka ninka maalintaasi sidaasi yacni u aaminsanaa ee dagaalkaasi dhacayay ee ku yacni geed ku dul geeraarayay ee ku dul muusanaabayay ee ku dul maxaa la yiraahdaa waxa loo yaqaano ku diganayay iyo ninka halkankaa ku jiray ayaa Soomaalinimo loo simay. Marka godobtaasi meeshaa ka dhacday waa godob furan una baahan in laga garaabo. Daraawiish waxaanu ognahay dadkii meeshaa ku leedahay ama dagaalka 12 sano socday 500,000 oo qof ayaa la qiyaasaa. Inta ka badan ee gaajadu dishay, ee darayadu dishay, ee waraabuhu cunay, ee dhiigbaxa u dhintay iska daawarkeeda. Laakiin dadka la xasuuqay 500,000 oo qof weeyaan, 500,000 oo qof qarni iyo bar ku dhufo. Tarankoodu inteebu ahaan lahaa maanta, tarankoodu inteebu ahaan lahaa maanta. Waxaan kaloo ognahay arrinta markay halkaa marayso, daraawiish waxay goosatay awooddeeda inay isugu geyso nugaal, dabadeedna ay jeexdo oo ay ilaa waxa weeyaan arrin markay halkaa marayso oo raggaagii sidaa loo dabxay oo maatidaada sidaa loo laayay oo waayahaaga iyo waqtigaaga uu sidaa noqday, waa inaad raadiso isbadbaadin wax la yidhaahdo. Si saldanadii daraawiisheed ay isu badbaadiso waxaa la yidhi halkee baynu ka baxnaa. Xoog iyo xeelad wixii ay daraawiisheed markay isu geysay waxaa afka la soo aadiyay dhulkan la haysta ee Ugaadeen ama Soomaali Galbeed. Intaa kadib waxaynu wax yar ku yara nasanaynaa geeraarkan. Waqaa markii aan dad yiri dhexgelisane, waqaa bushiina rafeen dubiyo wayele, waqaula deeriteen sidee dul walaala ahe. Markaan duulo wataad dhammaan igaad digaysaneen,
intaa kadib waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeeni kacaankii sagaalaad oo uu hormuud ka ahaa allahu naxariiste sayid maxamed cabdullah xasan oo hormuud u ahaa ama dib u haniyey ama dib u soo celiyey geesiyadii ama halyeeyadii soomaaliyeed inaanan ka le-an ama ka tafiirmin degelada soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cajaayib ah oo run ahaantii ligan ah oo ummadda soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay ku hakahtiri ama ay wa ku faanto ama ay ku baantaba. Halgankaasi markaa qaybtiisa ugu dambeysay ayaanu barnaamijka kusii jirnaa. Qayb dambe ayaanu barnaamijkan kasoo wadi doonaa. Waxaad kaga bogan doontaan iyadoo tafaqya tiran wixii meesha ka dhacay barnaamijka taxanaha ee loo yaqaano cadowga koowaad. Intaa kadib daraawiish waxay go'aansatay inay xagga iyo galbeed ay u soo hayaamaan, waxayna soo jabsadeen oo soo jiireen xabashidii iyo ciddii markaa la socotay. Dabadeed waxaa dhacday meega deegaanada loo yaqaano Qoora iyo Shiniile iyo Horushagax oo intaba ka tirsan dhulkan la haystay Soomaaliyeed ayaa daraawiish saldhig ayay dhigatay. Halkaasi ayay habqankeedii intii soo badbaaday saldanadii wixii la hayay maal iyo moodba halkaasay soo fariisteen. Halkaa waxaa ka dhacay oona dib u dhiganayaa taariikhdii geelay looran jiray hagoogana lagu qaaday. Geelay hagoogana looran jiray taariikhda lagu qaaday ayaa halkaa ka dhacday iyadana qaybteen dambe u dhigan doonaa. Marka intaa kadib mar haddii la halxaleelay oo lays helay oo raggii intii soo firxatay is heleen waxay diyaar loo noqday ilaa rag talakama dhammaataa la yidhi in dib loo noqdo iyadoo la og yahay dhibaatadii soo gaadhay intii dowladeed isu baxaystay iyadoo la og yahay ayaa haddana daraawiish waxay yidhaahdeen gobonimadu waxay ku jirtaa inaan dib u noqonno. Dagaalkaasi oo markaa raggii markii la baxnaaniyey fardihii la diyaariyey la damcay in la baxo ayaa waxaa rax ka siiyey dadkii ama ku habsaday xanuunno aan la garanin oo lagu tilmaamay markaasi ma duumuu ahaa, ma daacuun buu ahaa, ma fantuu ahaa, ma furuq buu ahaa. Intaasi fanto iyo furuq iyo duumo iyo daacuun wax loo kala garan waayey. Deegaanadaasi markaa ay waxaa ka dhacayaan taariikhda aan soo wadno ee cadowga koowaad ayaa iyadana waxaa ka dhacay xilligii Amiir Nuur xilligiisii ayaa iyadana waxaa ka dhacay wax taa la mid ah magaalada Harar iyo nawaaxigeeda. Fantada iyo furuqaasi iyo duumadaasi wax la mid ah ayaa ka dhacay oo waa Amiir Nuur iyo raggiisii meesha ay ku leedeen xanuunkaasu ahaa. Waana isla deegaankaasi imika deegaanka markay daraawiishi timid uu haddana xanuunkaasi uu laayay. Marka cilmi baaris baan ku wadnaa, laakiin waxaan filaynaa wax la sameeyey inuu yahay, waayo kiimikada dadka lagu leedo ama lagu sii daayo neefsashada iyo deegaanada bini'aadamku ku nool yahay waa wax weligeed soo jiray. Reer galbeedkana way yaqaaneen. Marka deegaanada markay yimaadeen in lasoo qaaday oo dad Soomaaliyeed ay suntaasi soo qaadeen oo dabadeedna daraawiish lagu sii dhex sii daayey, dabadeedna ay sidaa u qarxday, waa wax suurtagal ah oo raadraaceeda aynu daba socono insha allah. Halkaasi marka waxaa ka dhacay daacuun ama xanuunkaasi baabi'iyey daraawiish. Ingiriis iyo cawaankiisina markay maqleen in la ildaran yihiin xanuunadaasi daraawiishta, waa tii haddana markale ciidan loogu soo dumay Soomaali u badan oo la yidhi qof nool oo dambe oo daraawiish ah yaa lasoo arkay xabashi iyo balaayadeedii iyo wixiina lagu soo fasaxay. Feenfeenasha dhacday feenfeenasho. Dagaalada caalamiga waxaa ka mid ahaa ninka dagaalka lagu qabtay inaan la dilin, qofka dhaawaca inaan la dilin. Wuxuu ahaa heshiise caalamiya oo gaalada islaamba ay aaminsanaayeen, laakiin meeshaasi waxaa la jabiyey
heshiisyadii caalamiga ahaa dadkii dhaawac ahaa waa la dilay, maatidii waa la laynayey, dadkii buka ilaa qof buka oo xanuunsan oo sariiryaal ah in la dilo qayb kamay ahayn dagaalada caalamiga ah. Qof lagu qabtay dagaal in la dilo kumay kamid ahayn, qof dhiigbaxayo oo dhaawaca in la dilo qayb kamid may ahayn. Kadib daraawiish intii soo hadhay waa tii xaggaa iyo imey haddana afka saartay. Taariikhda markaa imey sayidka uu kala kulmay ninkii loohan jiray Cali Daadi ee suldaankii caruuseed, Cali Daadi walaalkii gabadhii loohan jiray Jamaad Maxamed Cabdilla Xasan oo ahayd Sayid Maxamed Cabdilla Xasan walaashii, qisadii kala qabsatay, urugadii iyo urkutaaladii iyo nabrihii halkaa ka dhacay, geeridii sayidka iyo siday isu bedeleen daraawiish, siday ugu farxatay gobollada dhexe ilaa iyo NFD ilaa iyo koonfurta Afrika ugu farxatay. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaanu ku faaqidi doonaa waxaa iga xasuusina Jamaad Cabdilla Xasan oo ahayd gabadhii la dhalatay Maxamed Cabdilla Xasan, qisadeedii haddaan in yar idiin dulmaro waxay ahayd qiso aada cajaa'ib u ah oo qofka Soomaaliyeed ee dhegaysta ama fahma yacni dareemaya waashaasi waxa ka dhacay inaysan dil iyo xasuuq iyo mooraduu keliya aysan ahayn, laakiin ay ahayd isirsifayn Soomaali, midabka Soomaaliga iyo qofku yahay iyo waxa uu aaminsan yahay iyo dadnimadiisa in la waayo inay ahayd. Jamaad Cabdilla Xasan markii Cali Daadi walaalkii uu soo damcay ee uu yiri ilay dhisan doonayaa gabayga ay tirisay, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa gabay lagu ay qof dumara tirisa gabaygu ugu qiimaha badnaa ama gabaygu ugu mugga iyo miisaanka badnaa, gabayga qof dumara ay tirso waana gabaygii loogu soo hiiliyey ee mard kale dib loo huliyey guusha ummaddaasi Soomaaliyeed. Qaybteennii hore ee barnaamijkeennii kacaankii sagaalaad ee hormuudka ka ahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, ilaahay jannada ha ka waraabiyo, iyo geesiyaashii Soomaaliyeed ee cadowga tusay Soomaalinimada waxay tahay, ee maanta guulaha ay dhigeen aynu ku faanayno, ee maanta kheyrkeen aynu inooga baqanayaan. Inta ayaan ku soo afmeeri doonaa, waxaynu ka hadlaynaa markaa qayb labaad oo ku sidkan kuna ahlan barnaamijkan aynu ka hadlayno oo xaaladaha maanta taagana. Intaan marka qaybta labaad u gelin iyadana wax yar aan idin yar dareensiiyo siday wax u dhaceen hadduu ilaah yiraahdo. Naga xasuusinaa mar kale bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh ee nagala socota aaladda Facebooka iyo Airo TV, barnaamijyadeennu waa kuwa ku qotoma taariikhda dhabta ah, waa kuwa ku qotoma waxa soo ahaanshaha iyo Soomaalinimada, waa kuwa iftiiminaya xagaldaaca inagu soo dhacay, waa kuwa godka ugu gelaya ruufiyaanka iyo beenaalaha iyo daradaraalaha iyo ninka la yidhaahdo hargumaysi iyo ninka la yidhaahdo maalinlagad, waa kuwa godadkooda ugu gelaya. Waa barnaamijyo aanan ku qotomin ama aanan qusayn qabaa'ilo, beelo, deegaano, laakiin taariikhda dhabta ah ee dhacday ayaynu ka hadlaynaa. Taariikhdu saan horey u carabaabay ama aan horey u afeeftay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa diidan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay diidan yihiin taariikhda runta idin laga hadlo. Waxaa kale oo meesha aan ka marnayn qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo taariikhdooda la dafirsan yahay ayaa jira, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh oo taariikhdooda la diidan yahay in la barto ayaa jira. Dagaalka iyo hagardaamada iyo hiiftankana lagu hayo ee nalagu soo hujumayo waxaa qayb ka ah in aynu ka hadalno waxa dhabta ah ee jira ayaa la diidan yahay.
لكن هو مدو جنينه أنت نفطه نقصرته وإنه شيء دونا هجر دامة عدة ودي وايو وحنو قرني ديوان ليرادو ديوانك مهدوينك ديوانك مهدوينك والله بقيبوت قيبت تتجن وآه من عباس تفكه تدكي جيسيرة ها مهليجيرة ها أما دول كانوا يسوا تعلمي يدريد يجيل كي دلنا قيب لك جهد ليه يا أنتي هجر دامة يا تعود عنت يا بساسدة يا يو نعملينك سن عدالها يا سن مدوها خلوه سعتي يا ده نكو قرنته مركز ديوان كم هدويك قف كسوة صومالي روح اسكه ليا أما ملك أما بدح ماشى وانا أكسر أما ماشى في عن أما ماشى قلدم تذكر وصمتون يا شرطون نن الشركو حكوها لا أو كبرارا نن السموه حكوها لا لبضع سير مركز تذكر صومالي لبضع وديقو أيام المرأة labada wadiiqo ayaa naga heli doontaan insha Allah marka waxa naga xusuusina barnaamijyadeenu waa kuwa u baahan inaad fahanto halkay turaanturadu ka timid turaanturooyinka ka yimaadeen inta kadib qodobka labaad ee aan doonayo barnaamijkayga inaan ku sidko oo aan ku soo gunaanado waxa weeyaan xaaladda maanta ka taagan dagaaladeena oo ah mid sansanteeda iyo qaabkeeda leh wixii maanta ka sheekeynayna barnaamijka ka sheekeynayna mid leh waa mid u baahan إن له كعان طبقه كعان طبقه أو بسدني أو أبله وذي قدي سحر أحيط إلا مر لها ومت دولتي يمت شعب إني أهنتن ويستعن ومت لو بهي إن له دراعه دريده وانو نحي تدكي كسو جيري تدكي هلي يدا عين نحي وينو أودنا إني نفر في خنو ما أنت وحنا لوكر الله يعني gujo hata gujan kare lana waxaraha ama waranka ama maqasha salaadaan suqata maqasha wakale yani waxarta rida marka ay de chaqays way gujisa gujo ayay ku gudlisa si ay aan uga hesho adan si fududay war maanta gujana laga kare laay gujo ina wax gujino ayana laga kare laay ina wax farfiqno ayana laga kare laay war waxan waan diinay ayana laga kare laay marka ugu dambeynta waxa weeyaan barnaamijka wuxuu ku qotamaa dambe inaan wax ku jino wax ifino waxaan aad uga xumahay oo markale aan aad uga xumahay xariga loo geystay gabadha Soomaaliyeed ee walaashayna ee nimca abwaan qorane ee lagu xiray magaalada Hargeysa waa mid aan aad uga tiraynsanahay waa mid aan aad uga xunahay gobolada waqooyi ama Soomaaliland dadka ku nool waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad yani xagga dhaqanka ku adag laakiin ab ayaa meesha ka soo ifbaxday ayaa meesha ka soo ifbaxday waxa weeye cawro habluhu waa cawro gabar cawra in la yiraahdo 3 sano ayaa lagu xukumay oo iyadan waxba aanan geysan oo dagaalkay ku dhalatay ee magaalada ku dhalatay dhex joogta oo aabaheed iyo hooyadeed nabad ku dhex joogta oo asaageed iyo dadkii ay ma taqaana gayaankeeda ahaa ee dhex joogta in la yiraahdo waa la qabtay 3 sano lagu xukumay waa arin gaf iyo ceeb ku ah dhaqanka qiimaha badan leh ee dadka reer waqooyiga leeyihiin arintaasi ambaareen iyo baaq isku jirta ayaan u direynaa hoggaanka dhaqanka nimanka dawladda sheeganaya haday ku dhaceen inay caawrada gabadhaasi ay sidaa ula dhaqmaan dhaqanka waxaanu leenahay waa in arintaa ku gabraaratan dadka reer waqooyiga oo dhan mas'uuliyad ba ka saaran waxaan bogaadinayaa dadka ka hadlay Borama iyo Hargeysa iyo Burca ka hadlay ee arintaasi ka diiday waan bogaadinayaa waxa kale oo aan tirtirsiin gelinayaa oo aan doonayaa inay banaanka u soo banbaxaan oo aan doonaynaa inay u hadlaan dhalinyarada gabadha gayaankeeda ah ee walaalodood ah ee magaalooyinka iyo gobolada waqooyi ku nool inay codkooda sare u qaadaan waa arin gaf iyo ceeb ku ah guud ahaan dhaqanka Soomaalida in gabadh sida loola dhaqmo dhulkeeda joogta qofku haduu dambi leeyahay marin ama qaab dambigiisa loo qaadaa jira waxyaabo waxaa jira aan wax laga dayin warraggu xariga iyo dilku way u sameysan yihiin laakiin haweenku waxa weeyaan waxba in laga dayo maaha aragti kastay xambaarsan yihiin waa in awroodooda laastro maahan in xarig iyo jirdil iyo handadaad loo qoolo maaha waxaan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaan ogsoonahay oo arintaasi ku faraxsan inanta walaashooda in la xiro oo sidaasi xabsi loogu taxaabo
dad ku faraxsan baan ognahay. Dadkaasi waxaanu leenahay war adduunyadu qofku waxa ugu muhiimsan uu ku noolaado ama ku naaloodo waa xorriyadda. Dadkii shalay lahaa xorriyad baan u dagaalamaynay oo dowladdii Soomaaliyeed ee kacaankeed waxaan ula dagaalamaynay inaan xor noqono. Maanta xor ma tihiin? Jawaabtu anigu waxaan aaminsanahay inaysan xor ahayn. Sababtu waxaan aaminsanahay inaynan xor ahayn sababtoo ah xorriyaddu qofku waa inuu hadli karo, qofku waa inuu wax u darisi karo, qofku waa inuu saadaal bixin karo, qofku waa inuu wax diidi karo, qofku waa inuu dal doorsan karo. Qofka boorma ama hargeysa ama lascaano ama berbera ama dee ku nool buu hodlo ku nool, hadduu dal doorsado yaa warbari baan aadayaa, nugaal baan tegayaa, hadduu yidhaahdo war xamar baan qaban, hadduu yidhaahdo NFD baan tegayaa, hadduu yidhaahdo dirda baan tegayaa, waa dhul Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay inuu tago. Laakiin dadka la leeyahay ma dal doorsan kartaan oo ma hadli kartaan oo ma u darisi kartaan? Dhallinyarada waxaa loo baahan yahay inay sallada lagu sito, sallada lagu sito inay ka baxaan dalkiinnii iyo dadkiinnii. Inna waa iib, inna waa sayla deejiyaallaan, inna waa lagu gorgortamayaa, inna waa la sanyaday, waa la sanyaday. Taasaa u baahan inaad ka doodaan dhallinyarada, inaad u sacabatuntaan inaan walaashiinoo la xiray oo aad social mediaha ka tiraahdaan way khaldan tahay, Soomaali weyn bay doonaysaa. Waa sidaa inaad tiri, waxaa ka muhiimsan war dhulkiina iyo dadkiinaan la seenyaday ee la baabi'inayo ee la mooroduugayo ee la qaadanayo macdantiinnii ee saliiddiinnii la guranayo ee dekadihiinnii la qaadanayo inaad ka hadashaan. Taasaa habboon. Anigu cid iiga hor istaagi karto inaan ka hadlo qadiyadda aan leeyahay waxaan aaminsanahay ma jirto, cid aan ka habranayana ma jirto, cid aan uga hibaysanayana ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee dhibban waa in laga hadlo. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool gobollada waqooyi waxaan aaminsanahay inaynu nahay dad isku dir ah oo isku dad ah oo isku dhaqan ah oo walaalo ah. Qofka markaa aniga walaalkay ah ee saas aan u aaminsanahay, ee aan aaminsanahay inuusan aynuu kala maarmin, aan aaminsanahay inaan lama huraan nahay, isma aan isuraynin, ma aha inuu isaga inuu aaminsanaado ama laga soo dhaadhiciyo abroona inuu yahay cadowgiisa, taasi waa mid aan meesha oolin. Cadowgaaga waxaa ah qofka adiga cadow ku ah, ruuxa adiga cadowga ku ah ee aada ogtahay inuu xoolahaaga cunayo, ee aada ogtahay inuu aabbaha dibindaabiye iyo rafaad iyo diihaal uu baday, qofka aada ogtahay inuu xoolahaagii dhacay, qofka aada ogtahay inuu qalin kugu dhacay, ruuxa aada ogtahay inuu badahaagii kiraystay, ninkaasaa cadowgaaga ah. Cadowgaaga unbaa cadow ku ah. Laakiin qof walaalkaa oo Soomaaliyeed oo wanaag kula jecel oo kusoo dhoweynayo oo maanta haddaad dan yeelato, kan maanta diidan arrimaha Soomaalinimada iyo walaalnimada ayaa berri dan yeelanaya. Waxaan ku dhaaranayaa inaad meel kale tegin, aada meel kale aada mudanin. Keliya waxa aad magan u tahay oo aad marti u tahay waa ruuxa Soomaaliga ah ee aad maanta carruurtaada ku barbaarinayso inay nacaan oo jirdiidaan. Waxaan aad iyo u cambaaraynayaa raalliyahaada, mar kale waxaan aad u cambaaraynayaa dadka caadaystay inay kala dilaan bulshada Soomaaliyeed. Anigu nin reer awdalaan ahay, nin reer waqooyi galbeedaan ahay, nin reer togdheeraan ahay, nin reer soolaan ahay, nin reer sanaagaan ahay, nugaal iyo gobollada dhexe hawd, meel walba galguduud iyo mudug iyo hiiraan, shabeellooyinka iyo jubbooyinka, baay, bakool, gedo, banaadir, intaasba waanahay. Nin aan ka hibaysanayna ma jirto. Haddaad aaminsan tahay inaad dadka ku tuman doontaan, inaad dhallinyarada saa doonta ka yeelaysaan, inaad salladaa ku sidan doontaan, ma soconayso, ma soconayso. Karis xun baa lidi iyadana wax kula, karis xun iyadana wax kula. Diihalkan iyo rafaadkan aad dhallinyarada badaysaan caruurtiinay ka go'an tahay. Waxaan ognahay dadka Soomaalinimada kala dila ee ku mishaar qaata in oon dhallinyarada Soomaaliyeed la kala dila, ee kuwa yidhaahdo qofkii Soomaaliya lagama carabka laga gooyo, inamadoodii meeye, inamadoodii iyo aaway kuway dhaleen. Dadka canshuurtii ummadda Soomaaliyeed
wax lagu soo baray ee professor ku noqday ee doctor ku noqday ee colonel ku noqday ee maanta leh Soomaaliya ma maqli karno ee leh calankaasi buluugga ah ee buluugle ee tiiran tiiran reebka ah kuwa lama arki karno canshuurtii ummadda Soomaaliyeed hooyada tumaandada iibisa hooyada xaabada keenta aabaha askariga ah masaakiinka duudku murxay ee ka xamaalanaya dekedaha lacagtii laga soo qaaday ayaa wax lagu soo baray Cornel Muuse Biixi Cornel Nikel yiraahdo maxaa layiraahdaa Nikel yiraahdo Maxamed Kaahin Nikel yiraahdo Faisal Cali Waraabe raggaasi ee bulshada kala geeya magacda ay wataan iyo doctornimada iyo injineernimada xagee kala yimaadeen ma Finland iyo Sweden iyo Ingiriiska siiyey dowladdii Soomaaliyeed qiimaha lahayd ee Soomaaliya ay weel wax ku wada cunaysay ayaa heerkaas soo gaasisay oo Cornel la ka dhigtay kabtanna ka dhigtay doctorna ka dhigtay canshuurta aabahay laga qaaday iyo adiga aabaha laga qaaday iyo hooyada ayaa wax lagu baray inuu maanta markay yiraahdo qofkii Soomaaliya ka hadla ama Soomaali laga maqlo carabka laga gooyo doqonnimadaasi iyo habacsanaantaasi waa mid dhalinyarada laga arkay oo ku nool gobollada waqooyi waa inay weydiiyaan yaa heerkan ku soo gaarsiiyey dhowr iyo toban sano Soomaaliland joogaa ka hor xaguu ku noolaa ka hor yuu ahaa muxuu ka shaqaynayay muxuu qaban jiray sidee u noolaa waa in aad weydiisaan dhalinyarada saxafiyiinta ee ku nool waqooyiga waa inay weydiiyaan nimankan dadkiina idinku dirayo walaaladiin aragtidaasi sidaa u sunsumaysa ee dadka kala dilaysa ee dadka walaalaha kala eryaysa ee gabadh iyo gayaanka isu diidan ee dadka gacalka iyo xigaalada isu diidan ee aniga ilma abtiyaashii gabile iyo hargeysa ku nool ii diidan maanta inaan la hadlo ii diidan inaan u tago ii diidan inaan bariidiyo ii diidan inaan u diiqo aragtidaasi kuwa aan dhalnay maxay mudan doonaan maanta markaan ogolaano ha cubnimaasi inaan nala rarto gabayga dardaaran ee say maxaa bilacsi waad maqlaysin waxaan ku soo gunaanadayaa bulshada Soomaaliyeed sida la idin ku tabantaabinayo waalidiinta waalidiinta awlaadda ay dhaleen ku barbaarinayo waalidiinta awlaadda ay dhaleen ku barbaarinayo nacaybka Soomaalinimada waxaad ogaataan maalin inaad dibnaha qaniini doontaan maalin haddaad farta la qaniini jidhaxda laga qaniin jiray dibna ruug inaad caadisan doontaan ayaa ballantu tahay sababtoo ah ilmaha markuu yar yahay waxaa lagu barbaariyaa galgacayl iyo walaalnimo iyo maskaxda in laga kobciyo laakiin ilma lagu barbaaranayo cunfi iyo qabyaalad iyo nacaybsho iyo soomaali diid lagu barbaarinayo muxuu kula soo guriyo noqon hadduu qurba joog yahay qurbaha yaallo iyo hadduu dugdaa joogaba muxuu kula soo guriyo noqon maxaa laga faa'iiday labaatankan sano dadka sidaa loo barbaariyay nacaybshaha lagu barbaariyay maxaa laga faa'iiday maxay qabteen faa'iidada laga helay ee ugu hooseysa soo ma aha inay yiraahdaan xabashi ayaan walaalanahay kii sidaa dadkiisa u galay u baabi'iyey daacuunka iyo haraadka u dilay inuu yiraahdo walaalanahay barnaamijkeenni kacaankii sagaalaad iyo qabinta kale ku sidkaneed baaqa iyo cabaarintaba isugu jirtay intaa ayaa ku soo afmeeraynaa barnaamijyadeennan dambe ee cadowga koowaad ayaad ka dhexdheexan doontaan urugooyin iyo urkutaallo iyo murugo badan oo bulshada Soomaaliyeed lasoo la dhaxalsiiyey ilaa maalinka maantaana aan gaawaha u sidano iyo doobiga aan u xuganayno inaanu weli aynu ku shubanno doobiga ama gaawaha murugadaas iyo urkutaalladaasi inaanu isu hambayno oo mid walba uu duriyadiisa uu oga tago dhiil murugo iyo urkutaallo dhex ceegaagto oga tago inta ayaan barnaamijkeenu ku soo afmeerayaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay Soomaalinimo waxaan idin leeyahay walaalnimo waxaan idin kaga tegayaa gobonnimo iyo inuu qofka xor ka noqdo maskaxda qofka inuu maskaxda xor ka noqdo oo aad hadasho oo sida fiinta u qayliso ayaan idin kaga tegayaa xorriyaddu ma ahan in gacmaha lagu hayo ama aad garbo duuban tahay xorriyaddu waa inaad maskaxda xor ka tahay waa inaad walaalkaa garan karto waa inaad nacabkaaga garan karto waa inaad cadowgaaga garan karto laakiin xorriyad indhaha lagaaga maran yahay maskaxda lagaaga maran yahay lagu hagayo sidii doono lagu leexinayo meeshii doono madax lagu gelinayo maalintii doono lagu isticmaalayo taasi xorriyad maaha taasi inaan ka korno ayay ballantu tahay waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum w
ورحمة الله وبركاته.